aan tolle registers of the Somali region in Ethiopia. Dhawaan bay ahayd markii magaalada Jigjiga lagu daafuray buug loogu magac daray sheekooyinka aan la sheegin ee deegaanka Soomaalida 1948 ilaa 2018, waxaana laga qoray buuggani gumaystihii iyo dhacdooyinka uu ka geystay deegaanka Soomaalida waqtiyadii 1948 ilaa intii u dhexaysay 2018. Qoraaga buuggani Dr. Cabdirasaaq Warfaa ayaa CBA TV uga waramay ujeedada buuggan iyo su'aalo kale oo wax ka weydiinay, iyadoo xusid mudan in lagu jiro toddobaadkii xorriyadda ee 26 June oo maanta ku beegan. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: buuggu wuxuu ku saabsan yahay buug saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu horreysa waxay ku bilaabmaysaa taariikh, su'aal odhanaysaa sidee buu gobolkani ku hoos galay maamulka Ethiopia, sidee buu ku hoos galay dowladda Ethiopia. Qayb dhexe waxay ka sheekeynaysaa falgobadyadii ay dowladihii kala duwanaa Ethiopia soo maray ay ka geysteen gobolka. Qaybta u dambeysana waxay ka sheekeynaysaa isbedelka dhacay iyo qaabka ay dabesha isbedelku u socoto. Marka adigu waa dhowr cutub oo inba ay qayb kor saarayso. Waxaan rabay inaan ka jawaabo su-aasha ah waay buu gobolkani uga haray gobolladii kale Soomaaliyeed ee xorriyadooda helay. Haddii taasi dhacdayba, maxaa ku kalifayay dowladihii kala duwanaa Ethiopia soo maray in qaabka ay u dhaqmeen ay ula dhaqmaan gobolkan? Maxayna hadda fili karaynaa maadaama uu dhammaaday dagaalkii hubeysnaa laga soo bilaabay 2018-kii? Marka intaasuu dulmar guud ku sameynayay, walaa waxay ugu dheliyay ilaa yaraanteedii dhashayo gobolkani dagaal unbuu ku jiray. Marka waxaan isweydiiyey, waa buugan anugu isku qoray oon rabi inaan ku fahmo maxaa taariikhda sidan ka dhigay taariikhda gobolkan. Laakiinse also sheekooyin badan oo aan dhahay untold stories, sheekooyin badan oon gobolkan laga sheegin yaa jira. Hadda matalan dagaalkii 77 oo kale waxba kama qorin, waayo buugag badan oo laga qoray ayaa jira. Laakiin waxaa jira sheekooyin kale oo badan oo aynaan ka warhaynin oo u baahan inaan inagu sheegno sida u dhaceen. Caqabadaha ugu waaweyn kolle waa in maadaama aad rabtid in wax kasta markaad wax qorisid waa inay marjic leeyihiin. Marka inaad heshid original source-kii, matalan warqadihii ay madaxdii Ingiriisku isweydaarsanayeen oo kale, taasa waxay qaadanaysay muddo, waxay qaadanaysay in dadka jaamacadaha ka shaqeeya aan dhaho war waxaan aan baahnahay iga caawiya helitaanka original document-igii. Ta kale waxaa weeye innaga badanaa waxaynu nahay dad oral history, oralka un iyaynu naqaanaa. Marka in dhankeena dadkeeni wax laga qoro iyaduna ma sahlanayn. Buuggan soo maaha kolleyda Mareykanka lagu daabacay, marka Mareykanka dhowr meelood baan ku soo bandhigay, laakiinse waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan ay tahay halkii ugu horreysay in Afrika ku soo bandhigno, ayna suuragal gashay Jigjiga oo uu buuggu ka sheekeynayaba taariikhda ka dhacday. Kusoo duubo buuggani ayay dadku ka keeneen su'aalo fara badan, halka qaarna ay bogaadiyeen. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.